xisbiga mucaaridka ee wadan iyo gobolka Daadmareer ayaa waxa uu maanta xafiisyo dhowr ka furtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareer. Waxaana mid ka mid ah xafiisyadaasi si iskooda u qalabaystay urur dhalinyaro oo la magacbaxay Heegan, kuna soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani. Waxaana munaasabada loo sameeyey xafiisyadaasi uu xisbigu ka furtay magaalada Oodweyne ee ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee wadani ee gobolka Daadmareer, iyo weliba xubnaha iyagu ku hadlayay afka ururka dhalinyarada ee Heegan ee ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani. Wadani kaasoo ujeedada ay tahay inaanan xafiiska arrintan wadani isagoo la furay, laakiin iskaga anagu aanu soo abaabulin xafiiskana ayagu furtay. Haddaanu ku jira fulinta ee gobolka lahayna arrimaanta xarigga uga jirayno, boqolkiiba boqol baan ugu mahadnaqayna. Waa xafiiskii koob iyo tobnaad ee xarigga aan ku jirnay gobolka Daadmareer. Waxaa ka mid ahay biraha gobolka gobolka Daadmareer. Waxaan xisbiga ugu biiray cadaaladdarada xisbiga kulmiye. Maanta la gaaro waxay ila tahay in mucdarheeda ay dhirtu yaabi doonto taa aan noolayno. Waa istaagi waaw. Waxaa weeyaan guddoomiyaha xisbiga wadani wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland eed la-aan ayuu sidaa ugu dhigay buurka. Marka ay timaado in olola yimaadana waxba laydinu sheegi maayo. Kuwa noo yimiyana gacmo furan weji furan. Warcadkiinaasi maanta waa madfac nolosheena. Waxay ku xiran tahay isbedelkan wacadkiina. War diyaar moonayna codkiina isbedelka. Waxaynu ognahay in bari iyo galbeed inta ka dhacaysa xisbigu dadku u siman yahay. Waxaynu ognahay inuu yahay kii cadaalad aynagu hogaaminayay. Waxaynu ognahay in kii sinaanta aynagu hogaaminayay inuu yahay. Waxaynu ognahay inuu inoo samayn doono waxqabad daba oo aan ka hadal lahayn. Waxaynu ognahay inuu biyolanahay. Waxaynu ognahay inuu caafimaad lanahay. Waxaynu ognahay inuu wado lanahay. Waxaynu ognahay inaan arigeena aanu cashuurtiisa la qaadan. Waxaynu ognahay in wax allaale iyo wax horumar oo laga qabtay aanay jirin intii xisbiga kulmiye uu haysta wad kaahidaa taagan awgeed. Waxaynu maanta kaga argoosan karnaa innaga oo xadkeenna iyo murugeenna iyo maalkiinna isla hortaagna xisbiga wadani. Wadani waa guulaysanaa guusha marabta lagaadamaya macadlumiiqa. Waxaanu furaynaa gurigii koob iyo tobnaad ee dhalinyarada israabishay Heegan ee furatay xafiiskan maxaligaan uga jirayna. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada furatay salaadisay ee iskeen isu keentay ee aanidi khasbin ee iyagu sharaxatay. Aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kaalkiina ilaashada na waydinka qaadin kaalkeenu waa xambad ma jaweeyaan. Xafiisyo tiro badan oo xisbiga mucaaridka ee wadani ka furtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareer ayaa intooda badan waxaa xisbiga ugu deeqay dad shacaba. Sabaad Cali Axmed, wararka xogtabiyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.